السلام عليكم، welcome to SES TV show. topic كمان توه حويان أرين دات بدن سوق بيان أو كهر ليا دات كا إن حن حن هذا هو سدان وولر دقنا أوكي مركب الموضوع عسل إن شاء الله كفالوننا لما سوى دوادا welcome back لما سيدا دكتهين وحيا بفر بدن أو أن كهر لو حكمدا إن هر أمرنتها naftaadii noloshaada iyo hagaajinteeda dhisideeda and taas waxay ina gelisay mowduuci farabadan oo ku saabsan dadka because binaadan baynu nahay waxaanu la dhaqanaana waa binaadan ina la mid ah and taa awgeed and dad idin kamid su'aali soo gudbiyaan ku saabsan mowqifyo kala duwan oo ay la kulmaan waxa kamid ah dad ku dhibaya dad ku xumeynaya iyo waxyaabo la mid ah sidaan uu la dhaqmi karnaa qof wuxuu oranayaa jaarkayga anigoo aan waxba ku samaynin wax halaale wax dhibaatoona dhex martay aanay jirin ayaa haddana wajiga ii xumeeyaan oo haddaan isku aragno albaabka markaanu soo gelino waan salaama haddana ima jawaabaan wajiga ii xumeeyaan okay dad kale waxay ku oranayaan waan jirto waxaas oo dhan way dhacaan dad kale waxay ku oranayaan qofkaasi anoo waxba ku samaynin baan arkay maalintii dambeysay ugu jigay bedelay tiro ma laha guys sidaan uu la dhaqan su'aashu waxa weyn sidaan uu la dhaqan mowqifyada noocaas ah okay horta innaka ilaahay subxaanahu wa ta'aala wixiina faray inaynu innaku khayrka ku horeyno markasta okay halba lagugu diido laakiin adigu ha noqon qof sida dadkaasi u dhaqmayaan u dhaqma alright waxaa timid ta salaanta layla dhaafaya adigu salaan markaad kasoo horbaxday asalaamu calaykum ama lagaa qado miyaan lagaa qaadin qofka ku horeeyay salaanta ayaa ajarka iska leh okay la dhaqankooda waxa ka horeeya guys la dhaqanka dadka waxa ka horeeya inaad fahamtaan maxaa ka keenaya dadka dhaqanada noocaas ah okay xanuun karay qaban muxuu yahay alright because waa xanuun nafsiya وحنون نفسية قفكنا وحفي عن إنه إلا ده يحنون نضا نوع عاسيس كإلاليو إنا إنا نقادن أوريك أنا وحنا ركيد يعني ترمى لها جايز ولي بقى أنتي أم بدن كتشوفي وحن لك كل مي حاسد نمو معارض نمو دقالو وحاس أوردن إلا ما أنت بدن كصور دي عجها وحلا يبو هيستي وحويا شقدي إجا دماتي 2 years ago iga dhamaatay sidaan ku helay ayaa ajiib ahayd because dad badan baa la tartamayay anigaa interviewga markii la iga qaaday waxa la igu yiri 6 nin ayaa ka horeeyay waxaan ahaa number 61 iyo qofkii dumar ee kaliya waxaan ahaa qofkii u dambeeyay the last 6 igu horeeyay ba interviewga igu ka fiicnaaday shaqadiina waan qaato waan helay taasana la igu sanifay isma naqaano waddanka ma joogi jirin aabahay kuma dhalan hooyaday kuma dhalin ayeeyday awowgay maxaa halkee la igala qaaday waa shaqada say u hesha storyga aniga iga soo martay waddankayga buug baan ka qoraya lidaa kama hor dhacayo mana ka faaloonayo mana faahfaahinayo insha allah buugga markaan dhameeyo kulligiin waydan akhrisan insha allah 4,000 adduunka insha allah waan gaarsiin okay laakiin waxaan ka soo qaadanayaa qaybta ah dadku iska kaasanifayaan way kula dagaalamayaan way ku xaasidayaan adoo aan waxba ku samaynin taana maxaa ka keenaya waa xanuunada nafsiga ah qofka qalbigiisa hadduu shaydaanka u fasaxo shaydaanku u dhexdegaya markuu shaydaanku qalbiga qofka dhexdegana waxa dhacaysa inuu ku abuuro seed xaasidnimo la yiraahdo dhexdegaya shaydaanku wuu waraabinaya siduu u waraabinaya waswaas buu ugu waraabinayo inuu u sheekayo qofkiyo dadkiyo marba meel kaga yimaado wax kasta u xumeeyo qofkii alright qofkii siirka uu ku dhex koraya geed buu ku noqonayaa xaasidnimo ah geed baa ka dhex baxaya qofkii xaasidnimo ah laamuu yeelanaya geedkii alright wuu ku weynaanaya iska goyn kari maayo alright wuu adkaaday waxa iska goyn karta markuu yar yahay ama soo baxo markaasaa la jara waxaan ku wax la gubaa ma aragteen so anigu waxaan idin fahamsiinayaa uun sidaanu ula dhaqano sheekadu maaha ee waxa weeyaan dadkan maxaa ka keenaya waxan markaad fahamtaan sheekadu intay fududaato ayaad garanaysaa inay dadkani dhibban yihiin
markaad ogaatay inay dhiban yihiin waxaa laga yaabaaba inaad u ducaysid oo iska dhaaftid oo aanad dhibsanin okay because imika way ku dhibaysaa waxaanay kuu dhibisa waad fahmi leedahay okay marka taas waa hal tusaalo yar aniga yacni waxaan xaasidnimo la kulmay ilaahay inba qiyaasi karaa kulluna ummadii ilaahay oo dhan ee xaasidka igu hayd waxay wada ahaayeen rag hal qof keliya dumara ma hayo hadday day xaasidaysa ee qalbiga ku haysateena ma garanayo laakiin wax dhiba kalama kulmin dumar waddanka waxaad ugu imasinimaan uun u dagaalamaya uun xilun meelay u maraan rabaa maalinta qof dumar is yaroo fudud ku hesho aqoonteeda ku hesho shaqo fiican waxaan ku ori waa la wada xaasidayaa wayla u wada muuqanaysaa okay soo taasi ahayd aniga tayadu ilan isma naqaano horena waddanka uma joogi jirine saddex bilood markaan joogay ayaan la kulmay qolo ingiriis oo waddanka eegeysay dadsir waxay leedahan qofka nuraadinayna waa adiga because waadna fahmaysaa shaqadii waad garanaysa experience baad u leedahay aqoonteedii baad leedahay daacadna waa tahay oo shaqadaadun baad qabsanaysaa wax kale afaaro kale ma gelisid qabiil ma taqaanid waddanka kumaad korin markaa taasay raadinayeen tii baan hayeana okay so anyways sheekadaa kuma dheeraanayo laakiin xaasidnimadu waxa keena waxa weeye waa shaydaanka iyo dadkii oo daciif oo aan iska celinayn shaydaankii shaydaanku hadduu kugu beero siil xaasidnimo beritana uu kugu beero ka munaafiqnimada wuxuu intay su beentii khiyaanadii musuqmaasaqii xaasidnimadii waxa markaa isu wada geyso wuxuu noqonayaa munaafiqnimo qofkaas waa munaafiq okay munaafiqana ilaahay wuxuu ugu ballan qaaday naarta darajada ugu hooseysa gunteeda iyo halka ugu xun oray marka adigii haba yaabin energy haba ku luminin qof cidla kaa sanifay orit midda kale qofku hadduu day xaasidnimo iyo waxaa yaqaano qofku isagu camalkiisii buu gubayaa so camalkaaga khayrkaad shaqaysatay xaasidnimadu waxay u cuntaa baa layidhi siduu dabku xaabada u cuno soo dadkani yacni waa faqiiriin xagga aakhira waa faqiir waxba ma haystaan waayo khayrkooda yarba waxay ku gubayaan adiga mashquul ay kugu mashquulsan yihiin soo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baa la yidhaahda guys dadkiina la dhibayo ilaahay u mahad celiya wanaagga iyo faa'iidada ku jirta arrinkaa ha idiin muuqato khayrka kuugu jira khayr baa lagu xambaaraya waa lagu shaqaynaya maxaa kaa galay okay haddaad u ducayn kartid u ducee haddii kalena ilaahay u daayo iska dhaaf laakiin adigu habeen marna isku mashquulin absolutely waqtigaaga yani daqiiqadii kaaga lumin qofkaasi muxuu ii necab yahay muxuu ii sanifay okay iska fara badan tahay baan dhibaatooyinka dadka lagala kulmo laakiin insha allah ilaahay mujtamaceena ha hagaajiyo ugu dambeyn guys waxaan idin odhanaya insha allah aan idin xasuusinaya qofku markuu qof walaalkii xaasidayo yacni waxa laale wuxuu faa'iido ma jirto if iyo aakhiro toonna faa'iido kuma haysto mid kale xaasidnimadan soo maaha qofkaas wuxuu kaaga fiican yahay ama qofkaas wuxuu kaaga horeeyo ood ku xaasidaysid soo maaha taasaad ku aakhiro seegtay ood ku adduunyo seegtay haddaad u eegto sii islaamku ina yidhi alqibta waxaa la yidhahda way fiican tahay oo ah atamani tamani wuxuu qofkaas haysto yacni qofkaas wuxuu haysto oo ay wish aniguna inaan haysan lahaa jeclaan lahaayo qofkaas wuxuu haysto inaan haysto jeclaan lahaayo qofkaas heerku gaaro inaan gaaro taas waa xalaal okay laakiin xasadku waxa weeyaan tamani zawaal anicma min ashaksi inaad rajaysid waxaa qofkaas haysteed ku xaasaysa inay ka baaba'do waa ta xaasidnimadu laakiin inaad rajaysid inaad taasoo kale hesha ama heerkaa gaadhid waa xalaal guys waana fiican tahay waana lagu ducaysta okay ku ducayso walaalkaa waxaad ku jeclaatay ilaahayna adigana ku siiyo walaalkaana ilaahay u barakeeyay walaasha okay taa heer baad ku gaadhaysaan wallaahi alcadiim heer baad ku gaadhaysaan wixii niyadiinu jeclaateed qofkaa ku aragteen waad helaysaan biidni illaahi tacaala waa haddaad qalbigiina nadiifta ka dhigtaan waddadii qofkaasi u maray inaad u martaan qofkaasna aanay idin xaasidin ood u ducaysaan idinkuna ducaysataan waa laisla wada barakoobaya okay so guys insha allah insha allah waa video yaroo gaaban I hope insha allah inuu ka jawaabay su'aalo dad fara badan qabeen faa'iidona insha allah idinka soo gaadhay aadna waa idin salaamaya
لايكي ودفتا. ثانك يو كومنت.